store keeda waxa weeye shirkadu hadda waxay ka mid tahay shirkadii ugu horeeyay oo ka bilowday Puntland xilligii badidooda bay ka jirtaa baaxadda iyo horumarkaas bay samaysay ilaahay awoodiis awgeed haddana haddii abad insha Allah waxaanu furaynaa gurigii haddii insha Allah main baawarka u ahaa oo haddii abad insha Allah haddeer muddo ka socday halkaan sanad ku dhawaad haddeerna iyadana waxaan u sii rajaynaynaa inay horumar intaa ka sii badan ay sii samayso xarumaheeda waxay ku yaaleen Qardho Garowe Gaalkacyo Muqdisho iyo Hargeysa oo haddeer iyadu hawsheeda qabanqaabadeeda ay socoto laakiin wali aan fadhin waxa weeye hadda kullay ilaahay baa wax barakeeya dadaalka haddii abad ma insha Allah ilaah baa na geliyay marka haddii abad insha Allah dadaalka aan sameynana iska mid rabaanay mid aan awoodaan ku sameysana maaha waa mid rabaanay oo anagu haddeer waxaan ahay odagii shirkadda haddii abad ma insha Allah asaaskeeda lahaa xilliga aan asaasay run ahaantii isma lahayn asaas shirkadda haddii insha Allah meelaha gaartay waxaan lahaa war haddii abad ma insha Allah bal shaqo yar haddii abad ma insha Allah oo haddii insha Allah haddii bay ahayd haddii kullay waata halkaas maraysaa haddii abad ma insha Allah haddeer marka haddii dadka haddii abad insha Allah na fiirsanaya oo naga soo horjeeda oo dhalinyarada iyo haddii abad insha Allah soo kacaysa haddeer hamigu waxa weeye waa yimaadaa waana kordhaa waxaan rajaynaynaa haddii abad insha Allah dadka iyo dalka iyo dhalinyarada soo koraysa kulligood inay haddii abad insha Allah niyadaas oo kale ay qaadaan haddii abad insha Allah horumarka wadankana ay qayb ka qaataan gurigaan oo haddii abad insha Allah xilligii haddii isaga ruuxiisa bilicda magaalada wax weyn ka qaadanaya haddii abad insha Allah waxaanu dhismihiisa haddii hal sano ka hor baanu bilownay maalinba isaga ruuxiisa qayb baanu kor u qaadnay haddii insha Allah warsaata koo fiicnee saata haddii insha Allah xoogaa hore uu soo socdo ku si fiicnaan lahaa marka hadda waxa weeye intaasaan aanu ka oran lahaa dhismahan aad u jeedaan maalintaan bilaabeynay dadka intiisa badan waxay lahaayeen oo wax dhisanaya ama dhismo hore u yaqaanay oo xaajiga ruuxiisu uu ka mid yahay war injineer waxaan amaysan ma garanaysa waxaan naqaanay maahan ama dhib noo keenta yani aqoontu maalinba meel bay joogtaa iyo heer dhismahan waxaa lagu dhisay soft concrete technology wax la yidhaahdo oo waa maxay dhismo aan culays badan wadan dhisme aan culays badan wadan markaan dhammaynay kadib ayay rumaysteen garanaysaa wayna bogaadiyeen sidaas oo kale waxaan ka rajaynayaa in ganacsatadu ay gartaan in aqoontu maalinba meel ay marayso oo hal dhag iyo hal il keliya aysan yeelanin wixii information oo idin siin lahaa oo ku saabsan laakiin kumaana soo talagelin waayo maanan ogeyn xafladda mar labaad iyo mar saddexaad baa bogaadinaynaa insha Allah ganacsiga Fadhisame waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo horumar insha Allah taala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مديرك وياهي محمود أبشر إسماعيل ورنتي عن قرنيو جهدي قدير وصومري وشغلان وكسو بلاوي iyadoo markii hore Fadhisame ay ahayd farmashiye aynu garanayno inteeni Boosaaso wax ka soo bilowday waqtigii sagaashamaadkii ee laga soo guuray Muqdisho Boosaaso ay ahaan jirtay gaariwaaga oo ganacsi badan oo maanta Ilaahayna ku barakeeyay inteena iyo inta kale oo hadda ina ka maqaniba aynu soo bilownay runtii waxa weeye Ilaahay waa barakeeyay haatana sidoo inoo sheegay mudiirka kambanigu waxay gaartay meel fara badan oo Soomaaliya qaybaheeda kala gadisana waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo qofkii wax soo kordhiya waxa weeye isagu waxa uu ka cunayaa waa wax kooban waa wax yar waxa ka faa'iideysanaysa bulshada inteeda kaleeto kuwa hela wixii adeeg ahaa ay u baahnaayeen iyo kuwa ka hela noloshoodii waxa laga yaabaa maanta shakhsiyaadka ka shaqeeya shakhsi walba inuu intaas oo reer oo ka kooban marka ugu yar tahay 10 qof
ay dadkaasi waxa weeye ay ka sii faa'iideysanayaan runtii ganacsigu waxa weeye wax wanaagsan oo ilaahay barakeeyay sida hadda culimadu ay noo sheegtay markii uu yahay xalaal qofkan waxa laga rabaa inuu ilaahayna u tala saarto waxa weeye xalaalna uu wax ku raadiyo nin gabiya ah oo abshir bacad la oran jiray oo Allah u naxariistaado wada taqaaniin baa wax oran jiray marhoy dalabka quruxsada arsaaq baa naloo qoray qofku hadduu dalabkiisa qurxiyo ilaahayna uu tala saarto wuxuu helayaa wuxuu ilaahay uu ka bariyay haddaad wax wanaagsan ilaahay ku barido wax wanaagsan baad ku helaysaa haddaad wax xun ku barido ilaahayna hadii wadadaasaad qaadaysaa yoomal maana adigoo cayra oo qaawan oo cagacad ma ilaahay hortagaysaa insha Allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa kuwii ilaahay uusan ku guul darayn adduunyada intay joogaan oo noloshooda aakhiro iyo tan adduunka ku xisaabtama in ilaahayna ka dhigo waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa kamanigan waxaan leenahay ilaahay ha baarigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh guriga fadhisamo dhamaantii waxaad ku salaamay saxaafadda dhamaantii waxaad ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi aad baan waxaan ugu hambaliyeenaynaa dhismahan quruxda badan ee dhistay fadhisamo iyo bilicda magaalada wixii ka bedeshay si weyn iyada oo dhistay guriga ugu quruxda badan inta maanta dhisan oo furan runtii ganacsatada kale oo reer Puntland waxaan iyagana kula dardaarmaya intaasoo kale inay sameeyaan waayo magaalada bilicdeeda wax badan baa iska bedelaya shirkadda aqoonsigeeda iyo horumarkeeduna waa muuqanaya inaguna maaragtay inteena kalena waxay noo noqonaysaa horumar aan gaaray ganacsatada sidii haday la sheegay ganacsigu inta yar oo hadda naqaanama waa ka badan yahay beeraha jira waxa jira intaas oo nooc oo kale ganacsiga waxaan u rabnaa inaan la kordhiyo inta laga weynaysiyo oo shirkadu meelo badan isku dayaan dhismaha hadda laftiisa wala ganacsada meelo badan isku dayaan oo waqtiga waxaan marka waxa sugaya hawlda ka daayo ka soo noqotay waan rabaa inaan insha Allah inaan hawshaas ku degdegaan rabaa marka ana u hambalyeynaya shirkadda fadhisamo iyo waxqabadkeeda iyo horumarka ay gaartay ilaahay ha u barakeeyo shirkadaha kale oo yana hawshaas oo intaas oo kale hamiyayana iyagana sidaas aan ugu hambalyeynaa